قبيل يضل يقرن وهو راكب الضبط وحان دورتي قرن كان دورتي وحان وش قينا يا سي ودن يد كدرتان وش قينا باتريوتيزم كدرتان وش قينا قفكي عقلي ربا قبيل إنو دورت كل دح جوجو أما إذا كل دح جوجو وقاد مل إيجا قرا وقف حان وصل أما وقف هذا الشيء محايلي وصو أرجع ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragnay mabaadiidii wadaniyadda laga tagayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiyaha iska aadaan xoolaha iska raacaan meeshii awoowood ay uga soo tageen qarnihii hore ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay wadaniyadii sharaf ku lahaayeen laakiin markii qabiil ay aaday dee waxaa soo galaysaa qof kale isbaaradiis marka waa inaa aadaadna isbaaradaada meesha reerkaagu joogina aada wey reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 78 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn walaalayaal haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka haddaan doonayno shacab caafimaad qaba aan qaadanno mabaadiida wadaniyadda ah oo patriotismka ah qabiil iyo dal iyo qaran waa horaankii doortay waxaan doortay qarankan doortay waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo ogaada meel iga qora waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragnay mabaadiidii wadaniyadda laga tagayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiyaha iska aadaan xoolaha iska raacaan meeshii awoowood ay uga soo tageen qarnihii hore ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay wadaniyadii sharaf ku lahaayeen laakiin markii qabiil ay aaday dee waxaa soo galaysaa qof kale isbaaradiis marka waa inaa aadaadna isbaaradaada meesha reerkaagu joogina aada wey reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 78 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn walaalayaal haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka haddaan doonayno shacab caafimaad qaba aan qaadanno mabaadiida wadaniyadda ah oo patriotismka ah qabiil iyo dal iyo qaran waa horaankii doortay waxaan doortay qarankan doortay waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo ogaada meel iga qora waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud waa soo aragnay mabaadiidii wadaniyadda laga tagayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiyaha iska aadaan xoolaha iska raacaan meeshii awoowood ay uga soo tageen qarnihii hore ay dib ugu noqdaan ama ay suuqyada ku iibiyaan looska iyo qaraha maxaa yeelay sharafku waxay ku lahaayeen shalay wadaniyadii sharaf ku lahaayeen laakiin markii qabiil ay aaday dee waxaa soo galaysaa qof kale isbaaradiis marka waa inaa aadaadna isbaaradaada meesha reerkaagu joogina aada wey reerkaagana wuxuu ku siin karo keliya waa wixii 78 sano ay ku noolaayeen oo aan horumar lahayn walaalayaal haddaan doonayno horumar haddaan doonayno inaan la tartanno caalamka haddaan doonayno shacab caafimaad qaba aan qaadanno mabaadiida wadaniyadda ah oo patriotismka ah